waxaan maanta halkan kaga hadlayaa oo aan shirkan jaraa'id kaga hadlayaa anigoo ku hadlaya afkii ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solja iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Togdheer kana mid ah boorka sare ee ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solja gobolka Togdheerna wakiiluga dhacdo ilaa shalay iyo ilaa xalay iyo ilaa saakaba Facebook iyo social media si weyn loogu hadlayo dhacdadaas oo ku dhacday Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum ninka la yiraahdo oo inta looga yeedhay Berbera tartankii ciyaaraha ee ka socday muddo 20 cisa ah bir dhalay saaraa oo kamaradda uu muuqaalada ummadu ku gaarsiiyay daafaca caalamka joogta lacagtiisii ay wasaaradda isboortu ugu talagashay la siin sidoo uu sheegay waxaa jirta in la leeyahay oo la yidhi Cabdiwaasac Maxamed Jaamac muu ahayn ba shaqaale annaga naga tirsan Cabdiwaasac ilaa maalintii aan anigu burco warbaahinta ku biiray iyo ilaa maanta waxaan arkay isagoo loogada TV-ga qaranka sita muddo dhaweydna waabuu u go'ayo si gaar ah buu ugu shaqayn jiray si gaar ah ayuu ugu shaqayn jiray xataa wax kale marka laga tago wuxuu diidi jiray loogada TV-ga qaranka goobaha la isugu yimaado inuu ka saaro diidi jiray waxaan leenahay intii aanu arkaynaba loogadaas u shito TV-gaas ka shaqaynayay tan bareeri buu ahaa xaq buu leeyahay wariyaha waa la dulmiyay weynu xaqiisii helaa si weyn waxaa lagu baaqayaa oo aan la hadlayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore waxaa leeyahay xadiis nabi baa wuxuu ahaa kullukum raacin oo kullukum mas-uulun can raciyati ninkan mas-uul baad ka tahay madaxda wasaaradda warfaafinta Soomaaliland baa mararka qaar shahaadooyin guddoonsiiyay oo tababarro uu ka qayb galay si loo yidhaahdo kumabuu jirin ama garan mayno waa arrin uguba wey waxaa lagu baaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka anigoo ku hadlaya afkii ururka Solja in arrintaas si degdeg ah wax looga qabto in suxufiga la tixgeliyo in la ixtiraamo in qofka shaqaynaya aan niyadda lagaga ciyaarnay intaasoo sanadood waxaan arkayay oo daaweyay waxaa wariye ka shaqeeya dowlad deegaanka TV-ga dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa ka hadlay wuxuu waxaanu isugu nimid jarar xadka jarar iyo Soomaaliland u dhaxeeya isagoo loogara TV-ga qaranka sita war maragbaa u dhacay anaguna waan ognahay ninkaa oo maragbaa u dhacay oo anagu daanagoo warkii u hayno ogdee ayaa mara kale oo dhaafahuna uu dhac waxaan ku baaqayaa oo aan ku celcelinaynaa aan ku celcelinaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland lagu baaqayna inuu arrintaa ka jawaabo shaqaalaha shaqaynaya waa in dulmiga laga ilaaliyaa waa inuu xaq tan bareerigu xaq buu leeyahay muddu tan bareerigu ku joogay sax waan ognahay tan bareerigu xaq buu leeyahay in bareero beerooka lagu dara anigu waxaan filayay inuu beeroolka ku jiro ninka sidaan u shaqaynaya inuu beeroolka ku jiro mooleeyay laakiin kuma jiro arrinta aad baan uga naxnay waa in ninka xaqiisii uu helaa baan ku baaqaynaa dadkii isgarab taagay ee taageerada u muujiyay ee social media ka hadlay ee cid walba lahaa ee warbaahinta lahaa ee cid kasta lahaa waan u mahadcelinaynaa doonaa ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solja xaqana in la isgarab taago waa muhiim.